دوكسيغال دارين مودرن اسكول ايا سو غبي غبيي ترتن كلا دوان او كسوداي دوكسيغا سنه دوكسييد ك 2023 2024 سدا او كوارميو مامولها غود اي دوكسيغال داري محمد شيخ احمد دلمر ترتنادو waxay kamid yihiin way qayb weyn ka qaataan xiisaha dhalinyaradu u qaado wax kasta oo xuseeya korid korista noloshooda ama koritaanka ay ku jiraan ee nolosha ay korayaan ha ahaato ciyaarahaasi ha ahaadaan waxbarashada ha ahaadaan diinta ha ahaadaan ciyaaraha iyo sportska kala duwan ha ahaadaan waxbarashada ha ahaadaan quraanka kariimka doodo iyo arrimaha ijtimaaciga mujtamacooda ku xidhan xataa siyaasadda ay baranayaan iyo waddankooda civics-kiisa wax kasta oo la soo qaado tartan hadduu jiro xiise gaar ah ayuu keenayaa waa culidda maskaxda iyo muruqa oo mid ah iyo xiise gelinta waxa marka ay hayaan waxbarasho ha noqdo shaqo ha noqdo wax kasta oo nolosha ha noqdo qaybaha ugu waaweyn waxbarashada iyo barbaarintii markaynu soo qaadno tartanada aynu sheegnay waa ka mid waana kuwa aynu iminka hawsha weyn sanadan soo socday oo aan soo dhaafnay iskuulka geliyey isla markaana sanadkan si gaar ah loo sii xoojiyey dhammaaday kuwa soo socdana sidii in laga sii ballaadhiyo oo qorshayaal soo socday iyo waqti aan dhowaan ka hadli doonno deegaan waxbarasho inuu jiro oo dhinac walba marka la soo qaado waqti la geliyo awood la geliyo maal la geliyo nafta oo iyo waqtiga loo horo la geliyo waxaa ka mid ah fasallo koobkooban oo xaqiiqadu marka la taabto ay tahay kalaasku 25 ilaa 30 kalaasku inta aanu ka badnaan waxaa ka mid ah nadaafad aad iyo aad loo ilaaliyo deegaankiiba iyaduna sii xoojinaysa nadaafadu waxaa ka mid ah macallimiin aad u dhisan oo ka dhisan aqoonta iyo macallinimada labadaba dugsigu wuxuu qabanayaa hadda wuxuu ku jiraa imtixaanaadkii oo 4 qaybood ba hadii la doono laga soo qaadayo imtixaanka kalaasada hoose dugsi hoose dhexe kuwa A-level oo national exam-kii ah imtixaankii dawliga ah shahaadigii form 4-rada oo iyaguna shahaadigii u diyaar garoobaya iskuulka intiisa kale oo imtixaanadoodii caadiga ahayd dugsigu gudbinayay wasaaradda u gudbinayay u diyaar garoobaya iyo ardayda iyaguna ka baxaya saddex group baa ka baxaya A-levelka ka baxaya oo u gudbaya qayb kale form 4-da ka baxaya oo jaamacadihii iyo diyaar garoobaya hawli kale ay nolosha ka geli lahaayeen ardayda IGCSE-da programka isaguna bridge system-ka ee hadda sheekh imtixaankii haddana aynu joogno u fadhiya oo iyaguna diyaar garoobaya imtixaanada marka laga baxo xafladihii loo sameeyey qalinjabinta ardayda waxaa kaloo dugsiga Aldareyn Modern School uu qaban doonaa xaflada 5 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay dugsigaasi iyadoo la soo bandhigi doono waxyaabihii uu qabsoomay 5 sano ee uu jiray iyo qorshaha 5 sano ee soo socda waxa iskuulku qaban doonaa xaflad sanad guuradii 5aad oo ka hadlaysa wixii 5 sano uu qabsoomay xafladaasi waxa noqonaysa qorshaha 5 sano ee ka dambeeyay oo uu ku jiro sanadkan soo socda insha Allah August bilaabmaya 2024 ama 2024 ay ugu horeyso kana dhalatay xaflad ardayda loo sameeyay tartanada la soo xiray lagu siiyay ardayda abaalmarintoodina lagu siiyay Qur'aanka iyo sportska iyo waxbarashada science-ki iyo technology-ga oo meel ah mathematics-ki iyo social studies-ki oo iyaguna meel kale ah intaaba la soo gebagabeeyey ardaydeena lagu siiyey abaalmarinahoodii insha allah ayna noqon doontaa caada sii socota sanadkan soo socda kulli kasii hortegi maayo ay ka mid noqon doonto marka qur-aankan aan sheegay sportska ay ka mid noqdaan iskuulladan aan walaalaanahay gudhooda in ay ka mid noqdaan iskuullada aanu sheergarayno oo ardaydu aanay keligoodan wada cayaarin ama aanay wada tartamin tartanadan soo sheegay kala duwan laakiin ay la tartamaan iskuullada la mid ah dhigooda oo iyagana aan dani naga wada dhexayso waxaa kaloo maamuluhu uu sheegay in quraankii hore loogu dhigi jiray dugsiga lagu kordhin doono saacado dheeraada iyadoo ardaydu labada saacadood ee ugu horeysa 5 maalmood ee ka bilaabma sabtida ilaa arbacada
ay dhigan doonaan laba saacadood oo quraan ah ugu dambeyn waxa uu maamulka dugsiga Aldareyn Modern School ku wargelinaya cid kasta oo ubadkooda la rabta waxbarasho tayo leh in diiwaangelinta sanad dugsiyeedka 2024-2025 ay bilaabmi doonto bishan ay ku jirnaa June 20-keeda